deeqdan oo isugu jirtay furshaan qadiifado bustayaal kabo dhar iyo marakaneecooyin ayaa waxaa maanta dhallinyarada degmada baran ay u direen walaalaha beledweyne ee ay saamaysay fatahaadda webiga shabeelle. Deeqdan ay soo rusheen dhallinyarada degmadu ayaa waxaa ambabaxa deeqdaas ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed, duqa degmada baran Axmed Maxamed Timir, agaasimaha laanta baran ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, iyo odayaasha degmada baran. Madasha lagu saagootinayay gaadiidka sida shixnadan deeqda ay loo dirayo walaalaha beledweyne ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cismaan Isqalluucshe, Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, Sucaad Aadan Jaamac oo dhammaantood ka mid a dhallinyarada deeqdan soo urursay. Guurtidii iyo cuqaashii waxaan halka si toosa galabta aan ugu sagootiyeynaa taakuladii walaalaheenna reer beledweyn ee aan ka soo ururinay degmada baran ee gobolka Sanaag. Taakuladaasoo isugu jirta maadaama oo gobollada kale wareejiyeen raashinkii iyo qalab la socda, annagana inaan wareejinno gogoshii oo noocyo badan isugu jirta, sidoo kale waxaa la socda dharkii oo isaguna noocyo badan isugu jira, oo ciyaal kale, oo haween kale, oo ragga leh, gogoshii oo dhowr nooca, bustayaashii iyo furshaantii iyo qadiifadii iyo wixii iswata. Intaasaan ugu talagalnay inaan walaalahayo kaga qayb qaadanno maxay tahay gurmadkii loo fidinayo dhammaan gobollada Puntland ay ka bixinayeen jawaabta. Marka sida si toosa waxaan rabnaa in halka aan ugu wareejino, maadaama aan anagu ahayn guddigii taakulaynta, annagoo ah maxaan ku yidhahdaa guddigii isu xilqaantay taakulaynta walaalaheen reer beledweyne degmada baran, galabta ilaahay mahadi waxaa ah ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahadnaqaynaa inuu ilaahay si nabada galabta uu halakan ku soo gaarsiiyey, aanan ku wareejinayno galabta beledweyne insha allahu tacaala sidii loo gaarsiin lahaa walaalaheen. Waxaanan insha allahu tacaala raaci doona xubin ka mida guddiga oo ilaa iyo beledweyne gaarsiin doonta walaalaheen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay walaalaheen, waxani waxa weeye wax yar oo aanu maxaan ku yidhahdaa tabartayda, laakiin maahan reer beledweyne markii ugu dambeysay insha allahu tacaala ma noqonayso laydinmana ilaa weeye insha allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa insha allah in walaalaheen reer beledweyne ay yidhaahdaan maanta baran beledweyne waxay taagaysay dhegta, laakiin barani waa u jawaabtay insha allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa jawaabta naga sugeysay bilowgeeda inay galabta tani noqoto. Waxaan sagootinaynaa gurmadkii dhallinyarada reer baramed ay ugu talagaleen walaalaha reer beledweyne. Waan ku faraxsanahay inaanu maanta walaalahay la qaybsano minaa dhibaatadii soo gaartay. Insha allah waxaan rajaynaynaa laabtan u tagto, maaha markii koowaad aanu walaalahay u samafalayno, markasta waa garab taagannahay. ugu dambeyntiina waxaa madashahada laga soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed Cali Soomaali, duqa degmada baran Axmed Maxamed Timir, iyo odayaasha degmada baran. Waxaan leenahay walaalayaal, ha laysu jeensado sidaa laysugu caawinayo, laysugu arxamayo, dowladnimadana ha loogu soo jeensto oo ha loogu gurmado oo ha lagu taageero. Baan leenahay dowlad baa ina deeqda, walaalnima ina deeqda. Maasha allah baan leenahay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay ha laga midnimadii dib ha looga qayb qaato, dowladnimada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay in alaalay inta ka qayb qaadatay ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalaheena reer beledweyne aad iyo aad baan ula dhaqmanaynaa. Waxaan leenahay dhibaatadii soo gaadhay ilaahay haydin yasiro, ilaahayna haydin cawado. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ilaahay isu sakhiro. waxay ka turjumaysaa wax kan wax badan maaha, laakiin waxay ka turjumaysaa walaaltinimada iyo wadajirka iyo soomaalitinimada. waxaan leeyahay ilaahay walaalaheen waa la tiraan yoonaynaa, qadar rabbi waa ku dhacday weeye. waxaan leeyahay inta wax la baxday ilaahay dhammaantood miisaanka xasanaadka ugu daro. wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto, samarihii baa nahayna ka siiyo, waxa dhaawacana ilaahay ha u booga dhado. haddaanu nahay reer degmada baran gobolka Sanaagna, maanu ilaawina meel fog baanu joognaayo, waa lasoo rafanayey. wuxuu dambeeyeena noqon maayaan walaalahay reer beledweyne, haddaanu dib dhacnay raalli baad ahaanaysaan. waxaan umana dambeeyaan wax ilaahay ummadda kale, waa dad walaalaa, waa dad isku dada, waa dad isku dhaqan, waa dad isku dhiiga. waxaan kaga baxayaa dee gurmadkaas waa idiin imanayay, kii u dambeeyeyna maaha, wabillaahi towfiiq. Halka waxaanu u joognaa galabta inaanu ku sakootino mucaawinadii ee loo ururiyey walaalaha reer beledweyn. insha allah haddii ilaahay yiraahdo saasaanu halka u joognaa. ilaahayna waxaan uga baryaynaa insha allah inuu uga cawado dhaawacyadii gaaray oo ka soo gaaray waxaan ku yidhahdaa fatahaadahaas. in badan oo soomaalidii ka midi kolley
way gurmadeen oo italkooda way gurmadeen wax naga horeeyay iyo wax naga dambeeyayba waa jiraan annaguna galabta insha Allah waxaanu qayb ka nahay gurmadkaas mahad celinaya guddida isxilqaamayaasha ee taakulaynta beledweyn ee gobolka Sanaa gaar ahaan magaalada Baadhan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin hawl weyn oo baaxad weyn ba qabateen insha Allah xaq Ilaahayna ajar badan ba ka xisaabsanaysan annaguna insha Allah hawsha qabateen waa idin ognahay waxaan kale oo cadeynayaa in halkan aanay ahayn tii u horeysay ay bilowgii tahay halkii ay ka bilaabmaysay walaalaheena reer Baladweyne insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay xaqiisa ayaan uga rajaynayaa samatabax Xasan Ismaan Adan Xasan TV-ga idaacadda dawladda Puntland Baran.